marar badan marka aynu dhaartada ururinayno waxa dhacda in su-aalaha aynu dadka weydiinaynaa qaarkood layga jawaabi karo in ka badan hal jawaab oo yacni multiple responses ay yeelan karto. Tusaale ahaan, haddaad dad weydiiso oo aada subjectis weydiiso xaggaad internetka ka isticmaashaa, wuxuu ku oran karaa gurigan ku isticmaala, at the same time shaqadana waan ku isticmaalaa buu ku oran karaa, iskuulkana waan ku isticmaalaa, saaxiibaday markaan u tagana meeshooda waan ku isticmaalaa, meelaha ganacsiga ah internetkana waan ku isticmaalaa, waan ku oran karaa. Which means shantanba wuu dooran karaa, oo hadduu dee shanta meeloodba ku isticmaalo wuxuu ku jawaabi karaa intaa baan ku isticmaalaa. Waxaa dhici karta inuu ku dhaho gurigana waan ku isticmaalaa, shaqadana waan ku isticmaalaa oo qura. Waxaa dhici karta inuu ku dhaho gurigana waan ku isticmaalaa, meelaha ganacsigana waan ku isticmaalaa. Which means waxay dooran karaan in ka badan hal jawaab, waayo su-aashaaba marka hore in ka badan hal jawaab lahayd. Su-aalaha noocana waxaa lahaa multiple response equations. Markaa casharkan waxaynu ku eegaynaa bal sidaad SPSS aada u gelin lahayd multiple response equationska data entry ahaan, hadhow multiple responseskii aada u kool garayn lahayd, marka xigta aada u analyse garayn lahayd. Su-aashan oo kale laba siyood baad u gelin kartaa. Tusaale ahaan, inaynu sidan u gelino, inta aan haylaytgareeyey, inaynu sidaas oo kale aynu u gelino oo halkii magaranaysa, tusaale ahaan gurigan ku isticmaalaa kiilina aynu yes u qaadano, shaqadan ku isticmaalaa kiilina yes u qaadano, iskuulkan ku isticmaalaa kuuri kiilina yes u qaadano, qofku meeshuu kuuri waan ku isticmaalaana aynu yes u qaadano, meesha kalena aynu noo u qaadano. Which means yestan iyo noodan hadduu ku dhahdo qofku guriga waan ku isticmaalaa, iskuulkana waan ku isticmaalaa, yacni labuu yes yidhi, saddexdii kale noo buu yidhi ka dhigan tahay. Saasaynu uga jeednaa yes iyo no waxa dhahaa dichotomis baa dhahayo, waxaynu u qaadan karnaa zero iyo one, oo waa two responses, waa either yes or no, waxaa dhahaa dichotomis, waxaynu u qaadan karnaa zero iyo one, oo kanoo kale yes iyo yes weeyaan, kanoo kale waa no no no. Saa markaynu samayno waynu dhaartadii hadhow multiple responseskii waynu construct garayn karnaa inagoo isticmaalnaa dichotomis indicatoriska, yes iyo no indicatoriska. Sida kale aynu u kool garayn karnaa isla su-aashii waxa weeye waa sidan, oo inaynu categories aynu u samayno location one oo kale home internatory, location two work internatory egg, sidaas oo kale. Waxa weeye qofku de responsiga ugu faraa badan leh uu bixin karaa, inta choice uu bixin karaa, kan waxa weeye waa four choices unbuu bixin karaa, okay, laakiin kan waa was zero or one, waayo choice walba hoostiisa waa zero or one weeyaan almost, haddayn kala isu bidan lafteeda oo four choices, laakiin equation kasta variable kasta markaynu hoos taaganahay waa dichotomy, dichotomies weeyaan waa zero ama one. Kan hore ayaynu eegaynaa bal sida multiple responseskii loo geliyay, okay, ee dichotomiska ah waxaa tegaysaa analyse. Analyse markaad tagto halkaa hoos ugu hooseysay ku taala multiple response, multiple responsiga halkan pop up boxkan yar waxaan ku haystaa define variable cities, oo halkan iminka ka define garayn doono ah, laakiin waxaa kasii hooseeyaan haystaa frequencieskii iyo cross tabskii, halkaasi waa halkan ka analyse garayn doono. Iminka waa grayed out oo maaha active, waayo multiple responsigii weli maan define garayn oo maan samayn, halkan define baad leedahay. Waan shantii horaan dooranayaa, I use internet at home, I use internet at work, waxyaalaha variable dhayro boxka yar baan ku darayaa, boxkan yar ee variable setiska ayaan ku darayaa. Halkan label baan u samaynayaa internet dichotomies baan dhahdo. Halkan waxaan u samaynayaa label where do you use internet. Intaa markaan sameeyo, SPSS wuxuu iga rabaa horta marka hore ma dichotomies ma mise waa categories buu iga rabaa. In our case markaynu inka aynu eegino halkan shantan aynu eegino dichotomies weeyaana waxa weeye waa yes or no. Hadduu dichotomies yahay keebaa la tirinayaa, ma yeesta la tirinayaa mise nowda? In our case waxaa la tirinayaa ka yidhi yes guriga, tusaale ahaan waan ku isticmaalaa, iskuulkana ka yes yidhi, sidaas oo kale. Waxaan leenay labada faadiyo, waxaad ii tirisaa wanka, macnaheedu yes tahay ii tiri, halkan ar baad leedahay, ar markaa tiri waa ka kuugu daray,
inaad dhayko tomis calaamada dollarka uu ku horeysiyey kan close baan leeyahay. Close markaan idhaahdo dheeradeedii dheerasadkaygii waxba iskamay bedelin, waayo multiple responsesku waxa weeye waa feriyad baliskeenii oo intuu skiimam ka sameeyey programku u dhexdiisa ku hayo. Halkii analys baynu ku noqonaynaa, multiple response baynu ku noqonaynaa. Iminka labadii kale markii hore grade outka ha waan samayn karaa, frequency-gayna waan samayn karaa, cross tabs-gayna waan samayn karaa, bal frequency-ska aan sameeyo dichotomies baan dooranayaa. Okay, kaasaan dooranayaa okay baan leeyahay. Okay, halkan case summary-gii buu isoo saaray, labaatan qof ama labaatan case bay ahaayeen, 100% labaatankaasaa failed, missing cases ma jiraan totalkina waa kan. Halkan eh wuxuu ii soo dhigay I use internet at home frequency ha 15 qof baa yidhi ama 15 case baa yeesa oo internetka guriga ku haysta, total population keenana waxay ka yihiin 29.4%. At work I use internet at work 12 baa yidhi, totalkana waxay ka yihiin 21. I use internet in school 8 kana 8. I use internet at commercial cafeska 9 baa yidhi. Marka responses-ki waxa weeye halkaas su'aal ilaa qaar baa waxa weeye intaba doortay waa ka oo 51 responses baa leen isii, which means waxa weeye qofku intuu inamed at home doorto ayuu at workna dooranaya amisuulna dooranaya halkii qof baa soo noqon kariyay. Marka waxa oran maxay labaatankii uga batay anyway subjectiskeenni waa kuna waa 20% failed bay ahaayeen. I use inamed at home intaasaa 3%-gina waa kan, percent of cases-kiina sidan uu ka yahay. Taas waxa weeye waad aragtaa sida ay u inagu sahli karo SPSS-ku inaynu analyze kareyno multiple responses-ki. Ifal xataa waxaan samayn karaa inaan cross-tab-ki isticmaalo, aan u kala jabiyaan laa email iyo email, bal cross-tab-ka aan isticmaalo waxaan rabaa in columns-ka ay ii galaan dichotomies-kaygi inay ii galaan, rows-kana inaan gender-ka gasho. Okay, gender-ka aan define gareeyo waan kili garaynaya kadib waxaan lahay different ranges. Minimum wuxuu ahaa 0, maximum kana wuxuu ahaa 1, continue waan leeyahay oo 0 mile bay ahayd, 1 waxay ahayd female baan filayaa. Okay baan leenahay. Okay markaan lahaa eeg waxaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay multiple responses-kaygii oo in this case loo kala qaaday mile iyo female. Mile-ka inta guriga ku haystaa waa 7, inta shaqada ku isticmaashaa waa 6, inta iskuul ku isticmaasha waa 2, inta guryaha saaxiibada ka isticmaasha waa 3, inta meelaha lagu ganacsiga ee internetka ka isticmaasha waa 3, saasay ku yihiin totalku 9, dumarkana inta guriga ku haysta waa 8, inta waxa weeye shaqada waa 5, saasoo ilaa dumarka waa 11, totalku waa 20. Marka dhinacaan u eegnana home-ka waxaa ku isticmaala 15, guriga shaqada waxaa ku isticmaala 11, sidaasuu igu kala jijibiyey. Markana meelnimaradu waa isku mid, laakiin cross-talk maxaynu u kala qaadnay male iyo female baynu u kala qaadnay. Halkaynu kii hore aynu total population-ka aynu eegnay labada noocba gender-ka, kan waxaynu u kala qaadnay waa gender, waa igaa arkaya male iyo female ayaynu u kala qaadnay. Taas waxa weeye waa sida aad multiple responses-ka dichotomies-ka aad u isticmaali karto.